شر قرن أو كدعي قصر جمد احتويد الجمهورية الصومالية لان أو أيشين هو كان كصدع حسب قرن إدلك الجمهورية الصومالية لان أو شر قدوميني مدحونها الجمهورية الصومالية لان مدن موسى بيح عبدي أو هليو مدحون كعينك الجمهورية الصومالية لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سليعي iyo gudoomiyasha labada xisb mucaarid ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee u cid iyo wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo Xirse Cali Haaj Xasan ayaa laga hadlay xaaladda guud ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu shirkaasi dhamaaday waxa warbaahinta u sharaxay qodobada iyo nuxurka ka soo baxay shirkan xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani Khadir Xuseen Cabdi koob in arinta la saacanood si nabad lagu dhameeyo lagana fogaado wixii colaada si hurin kara laba saddexda xisb qaran waxay soo dhaweynayaan taageersan yihiin xabad joojinta xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqday dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi saddex in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaaro iyadoo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka kulanka kan xigana ay u soo mudeeyaan afar in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaarsiiyo shan in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada